halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Boorama, waa saylada ugu weyn ee xoolaha lagu kala iibsho ee deegaanada gobolka Awdal. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa subax kasta u soo jarmaada halkani si ay ugu kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan, kuwaas oo qaarkood soo iib keena halka qaarna ay dib u sii iibshaan. Siiba xilliga xajka, kala iibsiga xoolaha nool ee sayladan magaaladani si la mid a gobollada kale ee dalka xilliyadan oo kale isbeddel xoogan ayaa ku iman jiray, maadaama kumanaan ka mid a xoolahani loo iibgeeya dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba saameyn intee leeg ayuu kala iibsiga xoolaha nool ee sayladan magaalada Boorama uu ku yeeshay? Markabkii ugu horreeyey ee sida xoolo nool ee sanadkan u shiraaqda dalka Sacuudi Carabiya, isla markaana ka amba baxay dekedda magaalada Barbara muddo aan ka yareyna toddobaad lagu hakiyey marsada magaalada Jidda. Haddaba shacabka ku sugan saylada xoolaha isla markaana ka ganacsada xoolaha ayaan saaka mikrofoonkan la dhex qaadnay, waxaana aan weydiinay saameynta uu ku yeeshay markabkaasi xoolaha siday iyo dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha. Waxaana ay noo sheegeen in hoos u dhac aad u ballaadhan xilligan ay ka jirto saylada xoolaha ee magaalada. Waxa naga weydiiseen nolosha meesha iyo sida ay tahay duruuftu. Haddaad noogu timaadeen waa ka mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaqa meesha haddii aan macnaha kaala sheekeeyo, annaga oon kolka horeba nolol qabin oo kolka horeba ma la yidhi u joognay, dabadeedna waxaa la yidhi marka kii dhoofay waxaa ka taliya Soomaali weyn. Soomaali weyn meel ku nooshee maan garanayna, waa ka dambeyna annagu aan iska daa waaweynaanne. Waxa weeye waxaa la yidhi marka gaalka ka dhoofay waxaa loo joogsay Sacuudiga, lagama rabo ayaa la yidhi. Maxay ahayd xoolaha markabkii la joojiyey? Markaanu ka hadalno saameynta uu ku yeeshay maaragtay gagan xoolaha iibkooga, boqolkiiba boqol bayna saamaysay. Saaka neefka adhiga shan boqol oo riyaal baa lanagu baayaxayaa, halkuu awalka ahaa laba kun oo riyaal. Inaan ma doonno, ma doonno dadka caynkaasa, ma doonno. Dadku waa xor, ha la sii daayo. Magaalo weeye wax kastana ha la kala iibsado. Saamayntii markabka boqolkiiba boqol buu ku yeeshay, wax kala sarreeyaayba ma jiro. Waxa qiima dhicista xoolaha ku dhacday iyo baaba ahay noo geystay markabkii ay Soomaali weyn ahay naga cambaaraysay saylada Barbara. Markaa waan ku baabacsannahay dhibaatada uu noo geystay farmaajo yeelina mayno, sidan oo dee gumaysi ku noolaan kari mayno. Ganacsi ma jiro, dhanka wada jeeda aynaan ahayd oon wada noolaan karayn, oy Soomaalilan isku duubnay, oy reer Boorama dad isku duuban oo mowqaf leh lahayn noola cidna. Maxaan ku dhadaayay noo danayn mayso. Haddaan nahay hana noo furo oo markabka la joojiyey waan ka xunahay. Waa lagu wada barisayn jiray, xoolaan dhigan jirnay, maxay ahayd? Waa ku talagali jira bisha carafa iyo barakaysan. Waxaan leenahay cuna qabaynta tayinta hanaa laga daayo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.